isu soo noqod wanaagsan daawadayaal. Warkiyo faahfaahsana madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa uu ka daafray shirki ugu dambeeyay ee madasha wadatashiga qaran. Warkaasi Muqdisho waxaa nooga soo diray wariyahayaga Yoonis Cali Cumar. Shirkani ayaa looga hadlayaa hannaanka doorashada ee la filayo in sanadan ay ka dhacdo Soomaaliya, waxaana furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana goobjoog ahaa madaxda maamul goboleed ee dalka xubna ka socday beesha caalamka iyo xubnaha ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiintii shirkan ka qaybgalaysa ayaa waxay warbixin ka dhageysteen guddiga doorashada uu dhowaan magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ujeedooyinka shirkaasi looga hadlay saxaafadda ugu waramay wasiirudulaha wasaaradda madaxtooyada Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Inta ka furmay shirkii madasha ee looga arrimsanayay dhammaystirka arrimaha quseeya doorashooyinka 2016 ee Soomaaliya qabanaydo, waxaa warbixin laga dhageystay guddiga farsamada heer qaran. Qodobada muhiimka ee horyaalla madasha waxaa ugu muhiimsan oo ka mid ah in la dhammaystiro muddiyadii heer dowlad goboleed doorashada ka dhimana. Sidoo kale waxaa ayadana laga dhageystay in la dhammaystiro qodobada waxaa ka mid ahaa guddiga khilaafaadka, isagana waxyaabaha khilaafaadka ka dhalan kara doorashooyinka in loosoo gudbiyo ay ahayd, iyo sidoo kale islameeldhigga kootada dumarku ay ku yeelanayaan doorashooyinka baarlamaanka federaalka iyo aqalka sare. Gabagabada shirkan oo laba maalin socon doona, insha allah waxaa lagu soo gudbi doonaa xilliga rasmiga la qaban doono doorashada, xilliga ay bilaabanaydo iyo xilliga ay dhammaan doonto haddii allah wadal ogolaado. Sidoo kale shirka waxaa qeyb ka ah international community-ga oo iyaguna goobjoog ka ahaa. Waxaan rajaynaynaa insha allahu gabagabada shirkan inay ka soo bixi doonto qodobada dhiman ee dhammaystirka hannaanka doorashada dadban ee 2016 Soomaaliya loo qabanayo. Yunis Cali Cumar, Somali Channel, Muqdisho.